gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliya Sharbaake Axmed Maxamed geelay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ku guuleysteen in si cadaalad ah imtixaan uga qaadaan 5 qof oo loo qaadanay inay ka hawlgalaan mashruuca horumarinta shaqaalaha iyo dib u habayntooda oo hay'adda shaqaalaha uu kala shaqeyn doono Baanka Adduunka. Waxaan mas'uuliyiintani sheegeen in dad badan ay soo codsadeen shaqooyinkaasi balse si cadaalad ay ugu garqaadeen, waxaana shaaca ka qaadeen in la dhaariyey xubnihii kala duwanaa ee imtixaankaasi qaadayay. Ugu horreyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Maxamed Xarbi. Waxaanu sheegay saacaddan aan iminka idinkula jiro oo gidi xalay oo dhan la shaqaynay oo 26-kii aqoontoodii waayo-aragnimadoodii Soomaalilaannimadoodii shaqaday hayaan edaabtoodii asluubtoodii dhan walba laga eegay oo intaasoo dhaarood iyo intaasoo gudiyay komishinkii shaqaalaha steering committee oo dhowr wasiir ay ku jiraan CSID oo dhan hay-addii shaqaalaha oo dhan aan wax yagaasoo dhan ka shaqaynaynay. Waxaanu hadda halkan gabagaba ahaan ku dhajinay inay 5 qof yihiin 5 ku guuleystay ee intaasoo imtixaan ka soo gudbay. Waxaan leeyahay baaraka allah fiikum, ilaahay calafkiinna ha ka dhigo, laakiin waxay ka dardaaran xil weyn oo qaran baa qabateen ummaddaa u qabatay. Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dawladda Soomaaliya Sharbaake Axmed Maxamed Geele oo ka warbixiyey hannaanka imtixaankaasi u qaadeen iyo siday doonayaan inay mar kasta ugu cadaalad sameeyaan cid kasta oo ka hawlgalaysa hay-adaha iyo xarumaha kala duwan. Isagoo ka hadlayna wuxuu tilmaamay halka maanta waxa ku dhegan qofku marxaladaha kala duwan darajada mid walba ka keenay iyo gabagabada siday u kala heleen, waxa sidoo kale ku qoran siday u kala sarreeyeen. Qofkii ugu sarreeyay kii labaha kii saddexaa oon ku salaysnayn nidaam kale oo ku salaysan aqoontoodii xirfadoodii waxay halkaa ka keenay. Innaga arsaaqada laynama farino, ilaahay baa qof walba u damaanad qaaday, laakiin cadaaladda iyo nidaamka ilaalintoodu ilaahay na faray. Intii ibni aadan ku aadanayd iyo intii nidaam ku aadanaa waa noo qabannay ilaahay subxaana wa tacaala. Intii aqoonta ku guuleysatay way noo xulay, intaasaanu dib u sii xirfadeyn doonaa, aynu sii aqoomeyn doonaa, isla markaana si ay nooga caawiyaan horumarinta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda, si aynu u helno shaqaale ina siiya adeega aynu mudannahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin quluubta dadka aynu soo noolaynayno oo aynu ku noolaynayno in dalkani uu cadaalad yahay. Ilaahay faasiqnimada qofka aakhiruu kula sugaayo kaga jaraa, laakiin daalimnimada adduunku kaga jaraa. Qof ahaan iyo dowlad ahaanba dooni mayna in dulmi lagu wada socdo, dooni mayna shaqada lagu kala helo. Wax aan ku salaysnayn qalinka iyo xirfadda iyo aqoonta qofka, nidaamkaasaanu u guntanahay saraakiisha agteeda joogta, dadkii imtixaanka qaaday, intii uu soo jeeday, intii nala hubisay, dadaalkii intii ku bixisayna waan u mahad celinaynaa. Ilaaha nagu sugay waan u mahad celinaynaa. Iyagana waxaan leenahay intii guuleysateena kadaba, inta kalena kaalinteedii markeeda inu isku yimanayo. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.